halkaan waxaa isugu nimid kulan soo dhaweyn ah saaxiibkeena xabiib bir madcigaal talyan reer columbus ohio halkan wuxuu nooga tegay halkan wuxuu nooga tegay xilligii doorashada la doortay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo xabiib hadda waxa uu ka shaqeeyaa dowladda soomaaliya u shaqeeyaa waxa uu ka mid yahay qeybta wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu first secretary ka yahay safaaradda nairobi ee dalka kenya halkaas ugu matala dowladda soomaaliya xogeyaha koowaad ee safaaradda kulankan waxaa soo qaban qaabiyay dhallinyarada reer columbus oo xabiib saaxiibada la ahaa waa soo dhoweyn sidoo kalena waa iswareysi waxaa lagu kala qaadan doonaa warbixin xaaladda dalku marayo iyo halka ay tahay waxa annagaan kaga qayb qaadan karno annaga ogina reer columbus dadaal badan ku bixiyeen doorashadii madaxweynaha kulamo badan ay u sameeyeen kadib dadaalkoodii waa miro dhalay xabiib waxuu ka mid ahaa shaksiyaadkii arintaas kambeynka madaxweynaha wax badan ka qayb qaatay haddana isagii oo mataqaanaa diblomaadu noo imaaday annagana farxad bay noo tahay isagana farxad bay u tahay iyo dhiirigelin inaan soo dhaweyno intaas waa isbarashada guud laakiin waxaan ahaa dad islaam ah markii kulan la isugu yimaado kulankaasoo ilaahay si u raalli uga noqdo waxaan u baahannahay inaan isku baraarujino dhinaca diiniga aayadaha qur-aanka waxaan ku soo dhoweynayaa sheekh qaasim si uu yidhaahdo kelmad ku habboon kulanka ama maasitiin bismillaahi araxmaani araxiim walcasri ina alinsaana la fii khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم إلهي كلن كينا كلن خير الله كدغو ومركو هره وحان سو دوين هيا ولالك حبيب وان اسمارتي صاحبنا اهين اسكو دغمنا اهين kooskii hore uu ka shaqaynahayna aan maartay aada u taageersanaa marka horta xabiib soo dhowow soo dhoweynta kabacdi munaasabadda aniga meesha la iga xilsaaray waa xagga diiniga iyo inaan isbaraarujino waxaan isku baraarujinno waxa ugu wanaagsanna waa inaan ilaahay cabsiisa isfarno sida hadda aayadda qur-aanka ah aad ku maqlayseen ama suuraddaas ilaahay wuxuu leeyahay dadku khasaaray ku sugan yihiin dhammaantood ilaa kuwii ilaahay maaragtay rumeeyey oo iimaan laga helay haddana camal wanaagsan sameeyey mooyaane oo watawaasu isu dardaarmay bilxaqi xaqa isu dardaarmay watawaasu bisabri sabarkana isku dardaarmay saddexdaas sifo qofkaan laga helin waa qof xaqiiqadii ilaahay uu leeyahay khasaaru ku sugan yahay oo ay ah horta ila qofku inuu qof ahlu iimaana noqdo inuu iimaan islaamnimo ku sifoobo iyo iimaan ilaahayna rumeeyey nebigiina raacay calayhi salaatu wasalaam midda labaad sifada kalena waa inuu camal saalixa la yimaado hadduu qofku markuu iimaankii laga helo hadda acmaashii kalaa laga rabaa oo salaadii leh oo soomkii leh oo xajkii leh baa looga baahan yahay iyo waxyaalihii khayraadka ahaayoo dhan inuu la yimaado camal saalix ah camal saalixa waxaa ka soo horjeeda camal xun qofku inuu hadduu daa'imo sidii camalka saalixa looga thawaabinayay camal xun hadduu la yimaadana waa loo ciqaabahaya waa ka garanaysaa midda saddexaad waxa weeye markuu iimaana laga helay camal saalixana la yimid inuu wanaagana faro oo xaqa dardaarmo sabarkana dardaarmo waa dadka mu'miniintaahu aayad kala dhahaysa laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin oo macruufin ow islaaxin bayna annaas aayad kalaa dhahaysay oo waxa weeye dadku markii qofku isagu acmaashii laga rabay uu la yimaado
واجب كلا سارنا إنه دتك ولاليه سنة وانا قفره وأرين كلو الله قربه وحال أنا أمدي أنا بوحي تاهي أمدي هو النبي يالبا لسود رجلي مركو النبي ووقت جيس لما النبي كلا لسود رجلي لكن أمدي النبي عليه الصلاة والسلام وحا خليفك النبي ومقام كأنبياء الجوغة دتكو العلماء دتكو دو وناكسن أيها ساوحي فران وناقة أيها حمانتي الرئبة هذا النبي عليه الصلاة والسلام وحلق الجوغة كوني أفر بغل سنة لق الجوغة دين كيجي نقول سيدي بو عسوب يا هي سيدي بانا لسو شيغا لسو برهيا محايا لي خلفة أنبياء دتكي أنبياء دحلي أو كيلك كأهابا نول أيها سي ودا أو هوشي سي ودا وحد قرنسا مركب معروف لسفرا يهدو سنجرين أو منكر لسكر ريبا يهدو سنجري لهين شرع قوساس ومتاقنا دينة إن دراس با كدع لها وانا لها المامي لها أي مرو بدد براروچين هيا تاقن داد وحبرا هيا تاقن سو كلان كان كستو لسكو يمادو حدو يهي ميت سياسة ديد ومارت دولة لقود نساهيو وخير محايا لي دولة الآن يفوضو لما أقلا وحي نقار سودي مانا وأكتهي ميد دولة دلو كالمين هدو يهي وخير ميد دولة دلو سبودة يهدو يهي وخير هدي سن دولة فدنا أيضا لبتركيا داي سنهين يد دولة نبات ودتك دين كي كريبيس مركا وحاوي ولا ليال هذا مقامكو دتك وانا دالين بحبدن بالجوغة وحان أمالينا هي مناسبة دي قبن قبن دي بالربا إن لقارو واركا إذن كوب بادين مهيو لكن هل يربان ربا إنتا وإنتي أقوم مهم سنايد كموني تيجينا إنتي أقوم مهم سنايد إنتو دي بانايد با ميشان جوغة وادتك آن عيال كان أهين ودا ياشان أهين ميشي أقوم في عنايد ودتك حوقي سي أودي سي أهيد وي وأقويها كودي وأدل يردودي وأدتك وحقلك أمدا وأها أد بي مناسب أوتا ميشان كالي إن ليس برارو جيو أد بي مناسب أوتا أو ليسو دار دارم أو وحو نكسن ليسو شيغو أد بي مناسب أوتا هل كان حنكسو غابنا يا نولشينا وإنا هدف كي يالنا نولشينا وإنا هدف لنا هي هدف ودنيد هدف آخره هدف الدون إن الله نهوي قف كان هدف لأين هدف لأن با هدف أه قف كان تارجل لأين تارجل لأن با تارجل أه داس مر كان هدف يالنه أيا وقت جانو بركة يالنا هي وقت جانا نوحي للربيع أنكو قبنا إنا وإحنا لو قبنا إنا قبنا مر كان هدف لأن هن قبنا كنا لكن هدا هدف الآن صوته سنه aan seexano aan cunno aan gabdha raadsano iyo islaamihii iyo guriyihii de sida waxaan u noolaanayna xayawaanku u nool yahay ma fahantay si xayawaanku u nool yahay u noolaanayna waa in wax waxa ka duwan ay jiraan oo ka sii xeel dheer ay jiraan inaan noolaano iyo inaan islaamo xogaa lagu qosli gabdha raadsan de waan la islaamo la guursado ma ogtahay gabdhuhu inay niman raadsadaan waa sax waa wax loo baahnaa moogta ha ina intina waa waaweyn tiina inta ku qoslaysan ma moodeen okay waaye marka waxa weeye hada xooluhu waa cunaan waana isguursadaan waana seexdaan haye noolahan uga duwanahay xoolaha waa inaan anagu hadaf leena ahdaaf ku shaqeyna way aqal ku shaqeyna xoolaha ugu duwanahay marka waxa weeye hadafkeena hadaf wanaagsan mid aakhiro iyo mid adduunba inaan yeelana nolosha baahan yahay iyo mid wadaniyadeed hadda waxyaalaha anigu aan baraarujinayo aan wacdinayo waxa kamida wadaninimo inaan dad qadiyad wadaniyad leh aanu noqono oo Soomaalinimadooda iyo wadankoodi walwal ku haayo waa inaan noqono hadii Ilaahay idmo waa inaan sidii hore aan u noolaan jilnay iyo sabaahilnimadii iyo fikirkii qabiilka ku soo gaabnaa oo ku xirnaa ka baxnaa mar labaad waxaan soo dhaweynahay walaalkay xabiib iyo waxaan kala u mahadcelinaya dadkii munaasabadan soo abaabulay waad mahadsantiin walaalyaal jazaakumullaah khayran assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh
عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إن إلهي هنلقو أنفعه إن وعدي شيقة إن وحن ربع من ربعات إن أنو مهل عشرة دمان ليرة كسوة قيب قشي إن رقية هوينبا إن سيدو كلا وحن ربع سيقار إن أوحسو وحن رجوكتا إن كوحدي مدنمو إن وابوان كي يهور كعهيو آدا شمبرليس شبير ساقال عودكا إن سيدو كلا وحن ربع إن أنو مهل نقو إن تلفشن كقارنكا يو ديقو سونا وأيضاً هذه الشر إن كهذا قبترته لما أنتي وما هتسنتين وقت على نسيسين وكم هتسنتين مرصد هذا وحلينا هاي إن سودو ومضنة سرقال كترسن وسعر داري ما هتبدا إسلام ركاسين آه حقيها كوباد السفارة دا إنه كلنا هاي كينيا إن حبيب ونصاحب كيرها مدوسرة ده دنا كم غنا إن أسوق مسؤول الناس ولا بتي أنتو شوينا حاوله وقبلنا يي يعطك رمديسي يك كرتديسي وانا قاني intu xagga joogayna runtii aanu dadkii xagga tagay oo la soo arkay oo shaqadu haya iyo awooddeedii culayskeeda soo arkay baan kamid ahaa in aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow inuu maartay meeshaan meel ka sareysa uu gaari doono marka waxaan ku leenahay saaxiib waxa ku garab taaganahay hore u soco waxaan aaminsanahay hadii Soomaaliya ay hesho iska dhaaf 100 ma dhahay ka yar konton nin oo xabiib oo kale taa oo kartidiisa iyo hawshiisa soo kale tale waxaan rajaynayaa inay Soomaaliya ay ka bixi doonto meesha ay joogto meel fiican ay gaari doonto waxaan rabaa inaan haddana ku soo dhaweeyo Cabdi Aadan Geesey Cabdi Aadan Geesey waa dhalinyarada cuslaatay dhalinyarada fududna kamid ah saasabaahayd Cabdi Aadan Geesey runtii shiiq wuxuu ka hadlay wadaniyad waxa oran kara dadka ku nool Columbus Ohio haduu san number 1 ahayn wadaniyada waa number 2 anu wadaniya nadiif ah activist ah mujtamaa reer Columbus oo hayaana magac iyo sumcad iyo ixtiraam iyo qadri weyn ku dhaxle asaga ayaa rabay inay la soo dhaweeyaan si uu kalmado uga dhaho munaasabadaani bismillaahir rahmaanir rahiim ka faad baa umad santahay dhamaantii weyn salaamaya waxaana sharaf yahay caawo inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu soo dhaweeyay xabiib irman xabiib irmad oo ah nin dhalinyaro oo Soomaali ah reer Columbus ahaan jiray wax qabadkiisi iyo wanaagiisina kulligeen aan wada naqaano haddana aan u rajaynayno meesha uu joogo iyo meel ka sareysa inuu gaar hadda leedmo runtii xabiib wuxuu muujiyay wadaninimo sharaf iyo karaamo oo bulshada meel kasta uu tago uu ku lahaa waana ku faraxsanahay meesha hadda uu joogo oo ah inuu noqdo first secretary of the safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Nairobi oo regionalka markuu halkaan nala joogana shaqadii uu qabtay iyo wanaageedii waan ogeyn iyo guuluhu uu ka keenay haddana wuxuu leeyahay hammi siyaasadeed oo qodob fog waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo mid guuleysta waxaan u mahadcelinayaa dhalinyaradii soo abaabashay xafladdan in la soo dhaweeyo walaalkeen anigu adeer baan ahaa anigu oday baan qixi ma dhalan marka dhalinyaradii arintan soo abaabashay waan u mahadcelinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada halkaan ka soo qayb gashay waan u mahadcelinayaa oo hadda la wada xusay sida qaybta kooxda midnimo wariyayaasha dhalinyarada aqoonyahanada ganacsatada culimada waa inii mahadcelinayaa mar labaad waxaan leeyahay xabiib soo dhowow waan ku faraxsanahay shaqada aad noo qabatay waana rajaynaynaa guulo ka waaweyn inaad gaadhid waan ku garab taaganahay waan ku garab taagnaan doonaa anigu xabiib intuu xagga jiray dhowr jeer baan la hadlay waa la dardaarmay dardaaranka aan ku yirina wuu xasuustaa jeebkiisu ku jiraa waxaan ku yiri xabiib oo wanaagaagii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii waan ogeyn meel kastoo aad joogtidna waan kugu hanweynahay weligaa qof Soomaali ah ha dulmin xabiib soo saas kuguma oran sidoo kale waxaan ku yiri in lagu dulmo qofna ha ka yeelin waana sida ay tahay waa adigu cidna ha dulmin Soomaalidu mid ha ku ahaato in lagu dulmana ha yeelin haddana waa leeyahay xabiib adeer soo dhowow waa ku soo dhaweynaa waxaana ku faraxsanahay shaqada aad noo haysid iyo hamigaaga aad iyo aad baa umahadsantiin maasha allah aad iyo aad baa umahadsanyahay cabdi Aadan Geesey markaana waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Nafiso Jimcaale Nafiso waxay ka mid tahay ardada ku nool gobolkaani Ohio qaasatan magaaladaani Columbus Ohio sidoo kale waa dadka ayaguna aad uga dhex muuqda mujtamacan ree Ohio oo had iyo jeer wax ka dhex qabta dadkana had iyo jeer caawisa oo la shaqeysa Nafiso ma soo koobi karo warbixinteeda balse waxaan rabaa inaan laba kelmadood siiyo iyadana oo ku saabsan munaasabadda tan. Assalaamu alaykum. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo meeshaan Xabiib. Xabiib
abti oo ku dhahay igara lahow ku soo dhawaaw sidoo kaafi sheegay sanad ka hor ayuu naga tagay markuu madaxweynaha noqday farmaajo madaxweyne ayaa waxa sameeyay event uu sameeyay halka qof fahmi karay waa xabiib igara lahow abti kaafi marka waxa saas u leeyahay haduu xabiib oo gabar dhalinyaro oo fahmi karo asagana duq ma haya Soomaaliyo dhan uu fahmi kara especially aniga dad badan ay la shaqeeyay ku soo dhawaaw welcome back Ohio waa naga tagaysa sad waaye laakiin waxa u qaban doontii Soomaalida Kenya joogto ayaa ka fiican aniga waxa ku jira groupka abaaraha hal mid wax ka bartay halkaas groupkaas dad badan iska la shaqeynay waxa ka bartay badana waxa ka shaqeynayay Cabdi Aadan anagu weynahay inteena kala dhalinyaro aheen dhalinyarana waa taqaantiin la isma fahmo hal mid aan maxan farax saas muddo qasayn maxan farax dhalinyaro waaye marka waxa ka bartay hal wax oo fiican ka bartay halkaas waxna waxa rajaynaya Soomaali ama Mareykanka joogto ama Yurubta ha joogto ama Kanada ha joogto ama Soomaali ha joogto haday waxa sameeyaan aan sameeyno Soomaali way hagaagaysa mid aan bartay gruubkaas ka bartay ayakana way joogan waxa waayay hadii oo wax aan isku qabsano way vood gareenena gacanta la taaga hadii hal qof oo gacanta taagnay hal qof haduu qofka ku dheer yahay gruubka oo waxa rabta maanay waxa kale doortay waa inaa raali ku noqoto adoo happy oo la shaqeysa marka taas waxay bartay inaa patient noqotid oo sabar lahaatid oo go'aan hadii la qaato go'aanka aad qaadanaysid hadda madaxweynaha qabnaa dawladda qabnaa dawladdeena waxyaalo badan ka dhaca maalin kasto Facebook news uu noqdo hadda I think CNN laga sheegayo marka Soomaaliye kuwa inta joogo wadamada joogo finjeerka u buuxo iyo kuwa Soomaaliye joogo waxaan idhi lahay u dulqaato haddii rakan cadaanka ay u dulqaadanayaan ninkan Donald Trump anaga kase ugu dulqaadan weynay wadankeenu ever ee madaxweyne aade marka aho bina ay maqli kartin codkayga weyniku ka batana u dhigay xanuun oo marka Soomaaliyo waxyaalo badan ka dhaco dhibaatooyada socotana been maaha waa adinka intiin halkaas fadhiiso waa dibka wax wado waxaan u leeyahay ya lifirin waxa saasni ugu leeyahay Soomaaliya wacani ayaana la dhahay madaxweynaha laga saaraya raisul wasaaraha la saaraya waa wacay marka wacay waxa ku dhe ma dawladda la ridooya gaar waxay ugu dhaadaa dibka adiga u diine dibka joojiya ana ka dibman heesto marka dadka halkan joogo ee dadka Yurubta joogo dhibaatooyada ka joojiya Soomaaliya adinka dhibaatooyada ku diin dadka Soomaaliya joogana dulqaata madaxweynaheena dawladdeena waxay imaatay Soomaaliya oo walbo 27 waxay tahaybo uu naga dhumay xataa waqtiga maxallaha xisaabta dagaal la soo gujirnay marka u dulqaata madaxweynaheena iyo dadkeena insha Allah Cabdi Xabiibna waxa leenahay Xabiib waxa ku leenahay soo dhawaaw Ilaahay adigana ha kugu saacideeyo hoosha wadid insha Allah intiina joogta halkaana hal la wada baxade Soomaaliya la aado wax la soo qabto insha Allah inta salaaya igara la Habib inta badan dadka waxa la dhahaa lacag ba waxa loo raadinaya meesha la dhaho Soomaaliya waxaan rabaa inaan xaqiijiyo go'aanka ma ahan lacag ma ahan magac xaqiiqdu waxa weeye marka tagtid Soomaaliya oo gudaha tagtid wax ogaanaysa meesha aanay saraahan meel manfaac iyo magac iyo wax loo soo raasaday ay tahay meel in wax laga qabto oo wax laga soo miciis garayay tahay
مركز عسلية واحد عسوس تاع معلم بنتجي هذا هو مركز أحد لبدي ظهرني ما مقارنة حمر حبيب ويسوع حيوجي دنيا شقق كتيرة سود وو قلبه بنكوي معنا يا أما قف وصدري يا قف وصدري وتجي شقق كتيرة أت بدل وجم مغذي إن دي سجود بكم مغذي حبيب محاد عيان كوري نيو هو حيوجي رساكي 5 بنك عي 6 بنك شقق الجلي إلا هذا نوع كتيرة ولي نما بقدينين ما نقرا عنه ولي ولا تشوري شقق سكتيرة ميل بانس كيس وجي مركي هبينكي أحي تدات ساعة هبينه أما تو أيام ولينا أوسوتش هذا شغلة كتير ربان كورني وقعت جاي يعني قا قدر قف بيقدره هوتيل كي جيب هذا وصوص يحضي صدح ساعة سوحنا مركي أحيد بان صوع سيقولي شغلة بان كتيره وأنا ميت أنا مركي هسويلي شغلة بان كتيره حقيقة ما من وحصلها وأدو سكاد ريام دا نكون بلاحظ النقطة يا هنا أنت هديد وحاس جديد هيا وصلها لكن مركي أنا ميت عن طيجي يسود كي يكبيه أنا وقتي يندهي سي سوي هنا عاركي وأنا حقيقة صدينا شغلة كتيره أفر لا تنسى يافر لا تنسى حقيقة مركز حاس ويهرمتي إن حبيب قف أنا هين ومدد كدير وأسوأ كرتها أيها هوش أسوأ تقبل كره وأنا واجب سارا قف كستو صومالي أنا ولا جربه إنه ودن كيسة ووقت يقشوا تحس بلدين تدار ميا إن واحد ربع مركز أنا نايرس ودويسان حبين كم إذا إن جودي قارن والله ذي قنابة تشرحات درادة موبهنا قارن قارن وجودي ومجابي إن مدحوينها جمهورية فدرالكا مدن محمد عبد الله فرماشو إن جولاي لا بد يكون يعشان يتوانكي إن إلا يحلي قاسنا رشقيني حبنت أوران كروا ووفر فرعون تهاي إن استمر كاسنا كميتة دان يرد مقالة عن كولومبوس وهاي كنول إن أكتفيست أنا محمد عبد العزيز حاشي فضل رسول وعي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واو لما برشوين تكلم بصهايو وكسوق بشي حفلة دا هذه آد بين سلامينا أنا كهلا يافكا قبل قابيا شحفلة دا حفلة دا أنا قلت على قلني أنا كسر وينه صاحب نو قالية كم ذاها تيم كنجي قران قران دمع ولينا كم ذا رنتين لدي كرا وحو أها حمينتا نوغو فرفرعون أو نوغو هول كرسن أو نوغو شغادة بادن حبيب بيرمد عيقال تريان هذا وين مكسو دوي يسعب رنتي حبيب شغادونا وقبت قرنكا ما هن شغال محال كان عاول وسو كوبي كرا وناقية إيو ددال كيدا وحيارة وفضوض ما يهين وقت دير بان وذا شقيني إني إلا وحما لين أيام مدو أن صدح سنة كدو بان وذا شقيني إني دبع عادة أن كبرت يددال أن كبرت وحا قالي واحد واحد هيدان لسوكو بكرين قاران قاران وحو أها تيم وسمي محمد عبد الله فرماتشو مركو سكو ديارين أي إنو مارتي صومالي مدحويني نبدأ دسكو شرحو رنتي وحا هاد وقت هاد قيم بضان وحا هاد جود هاد وين waxayna ahayd aan riyo aan dabowday bay ahayd la dhig kar maanta Soomaaliya mareheedii ayay maanta to cunaysa midaas waa taas mid labaad hadda hadaan hayaan bulshooyinka Columbus oo la dhig kar maashi dawladda aad looga taageeray bay ahayd dadkan oo qayb galay dawladdi ama tiimkan naga qaaran qaran maanta dawladdi ka dhex muuqda kale waa xabiib iyo maartay saaxiibki caalasna waa jooga oo odayga naga ninkii nagu daaday yara aha ninkii lidahay oo maartay Caldof oo asu nagu daaya maartal dhig karo wuxuu nagu aan ninkii nagu yara qaran qaran runtii shaqaad buu aad u sharaf badan baahayd ninkii lidahay xabiibna wuxuu ahaa xibin aad iyo aad nagu maartay qiimo badan wuxuuna ahaa ninkii nagu shaqada adkaan oo shaqada kulul maartay badna runtiina la dhig kara damaanad ee dawladdi aan u soo shaqeynay ama u soo dadaalnay deewa muraadaan ka dhex aragno oo aadanagii Soomaali waxay tirahdaa meel dad qof ka jooga waa kuwada dhan yihiin aanu ka jooga waan ku soo dhaweynaynaa Columbus ahaayo xabiib waxaan leenahay ku soo dhaw magaaladaadii Columbus meel laga jecel yahay runtii de waxaan dhigi karnaa tiimka naga wuxuu noo ahaa halboole waana ku maasiin shaqo soo qabtay shaqada qaranku hayaana hadertaan waa ku soo maartay oo waan baleeyayna waad mahadsantiin Soomaali weyn
السلام عليكم waxaan rabaa haddana inaan ku soo dhaweeyo state representative keenna mustaqbalka insha Allah ismaaciil maxamed ana wuxuu ka qalin jabiyay jaamacadda Ohio State University wuxuuna bartay een qareen ama lawyer wa sidoo kale waa ninka shaqeeya arrimaha bulshada wuxuuna u tartamayaa inuu noqdo xildhibaan xaafada ama degmada 25aad ee deegaankan aan ku noolnahay Franklin County waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Ismaaciil een si uu kalmado uga yiraahdo sidoo kale u soo dhaweeyo Habeeb Birmad Ciqaal Talyan assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka la ku celinayaa arimaha assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ma sha Allah marka aad iyo aad barba inaan ugu mahadceliyo horta dhalinyarada sharafta lahaa oo soo qaban qaabiyay kulankan horta aad iyo aad baa ugu mahadsan yihiin kulligoodna fadlan ha loo saacbiyo hal mar bar horta insha Allah marka kulligeena aad iyo aad qof kasta oo ka soo qayb galay ilaahay in barakeeyo waa iska baraf ba jira waa iska dareensan yahay laakiin kulligeena aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin anagoo marka mideysan waxa arnaa walaalkeen xabiibina ku soo dhaweeyna magaaladiisa Columbus Ohio si gacmo furan aad iyo aad sheekadiisa markaan maqlay waa wax aan aqoon dheer u malahay aniga walaalkii xabiib laakiin se qof aan korka aqaan buu ahaa laakiin marka la ii sheegay shaqada uu qabtay iyo halganku soo galay waa wax harto lagu deeyo u mudan horta aad iyo aad sababta ay ku tahay anaga image ka aan ka haysano dadka qorba joogta Soomaaliya waa image aad ugu duwan ka reality ka jirta hadda wax yar tusaale idin siiyo dhawaan bilooyin ka hor waxaan iskool baan soo booqday Cesar Chavez Middle School iskool waxay Soomaali u badan yihiin fasal oo dhalinyaro caruur ah third graders baan u tagay Soomaali u badan 100% marka ani waxay dhayn imow oo ka hadal sababta ay ku dhalinyarada baraaruji marka waan la hadlay dhalinyarada waxaan ku yiri marka Soomaali ya jacel kulli waxaan Soomaali waa jacelna wadankeenii waaye kadib waxaan ku yiri Soomaali ya rabo inuu ku laabto wax ka qabto kulli way wada xishoodeen gacmaha wada laabteen kadib waxa ku yiri maxaa dhacay wadanka maxaa loogu laaban waayeen waa caruur yar yar 8 sano jir 9 sano jir kulli waxay dhahayn marka wadankeen anaga saan u maqalno deedil iyo dhibaato iyo horumar darro baa ka jirta waa ilmo yar yar hadana marka fakarkeen hadii daada yar caruurta ay waxas maqalaan arkaan wadankeen wax ku laabanay markaas way yiriyahay marka waxa aad iyo aad horta ugu mahadnaqay walaalkeen xabiib ee dhalinyarada lamida oo wadankoodii ku laabtay tusay dadka kale wadankeenii waaye waa wadan ganacsi u furan yahay wadan horumar u furan wadan waxa way adduunida ka lagu dayan karaa xitaa waxyaalaha ka socda horumarka ka socda marka dhalinyarada uu xabiib kamid yahay walaalkeen Cabdi Kaafi waa kamid yahay gabar walaashayna baajta loowada culaad waa taqaanin ku badan oo maleenaya oo ayadana gudoomiyaha waa bari ah oo dhalinyaradana kamid ahayd oo qaranka naga shaqeynaysay abaaraha oo ku laabatay ayadana dhalinyaro badan oo magacaabi kara wallahi oo yiri anaga nalo ma sheegay wadankii waa nabad darro iyo wadankii horumar ma jiro ku laabtay wadankooda hadeerna ku faani kara marka hadal yarna waa rabaa inaan ku dhameystiro madaxweynaha John F. Kennedy madaxweynaha Mareykanka hore u ahaa hadal yar baa jira oo kooban uu yiri wuxuu yiri ask not what your country can do for you but ask what you can do for your country kaasna waxa way hadalka ha weydiin wadankaaga wuxuu adiga ku qaban karo weydii wadankaaga adiga waxa ku geersan kartid iyo waxa ku dirsan kartid adiga qof kasta marka anaga nagamida waa inaas weydiin aan dhahno wadankeena Soomaaliya maxaa u qaban karnaa waqti baa hadheer taaganahay oo qurba joogta diaspora lagama marmo wallahi isbeddel kasta haata ganacsi haato xil haato horumar Soomaaliya boqolkiiba boqol waxa wada waa diaspora soo laabti baa wada waa lagama maarmaan marka walaalkii xabiib aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad oo ku soo dhaweynaya waxaan rajaynayaa sheekadiisa iyo noloshiisa iyo waxyaalaha uu gaaray waxaan rajaynayaa kulligeen inaan ku dayan karno oo dhigi karno baraarujina noo noqonaysa anaga aan dhahno wadankeena aan ku laabano wax ka geysano marka aad iyo aad baa ugu soo dhaweynaya marka aniga waxyaalaha iska jeeban Ismaaciil Maxamed baa lay dhahaa barasho wanaagsan dadkii aqoonin dadkii yaqaaneen aad iyo aad ugu maasantihiin sawlo socotiin hadeer waxaan u taaganahay xildhibaan degmada 25 oo Columbus Ohio magaalada ah marka doorashada insha Allah waxay dhacaysaa bisha 4aad iyo bisha 5aad marka April 10th ilaa May 8th bay soconaysaa doorashada insha Allah marka kulligeen qof kasta waxaan jeclaanahay inaan si barto oo si khaasna u si barto sababta ay ku tahay codkasta Soomaaliya waa loo baahan yahay Soomaalidan Ohio Soomaalida labaad baa u nahay Mareykanka hadii qurbaha la fiiriyo Soomaalida labaad ugu badan baan nahay waa lagama maarmaan inaan miiska soo fariisano waa lagama maarmaan marka kulligeen aad iyo aad ugu maasantihiin barasho wanaagsan kulligeen inaan si barto waa jeclaanahay insha Allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad buu mahadsan yahay Ismaaciil xabiib waxaan leenahay mar labaad soo dhawow ku soo dhawow Columbus Ohio insha Allah kulanow dabcan marka weynaado waxaan rabaa soo kale inaan noqdo hadii la haydmo intaas hadii aan uga gudbo waxaan rabaa markaan ila soo dhaweysaan
صاحب غالية عبد الفتاح عبد الحسن فارح داد ما يكوت الله قول في قد فعبد الله وعفاينك لن يرد قل مدوك وقويق نورد أمريكا إن شاء الله إلى سؤال وير. بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا دمانتين ومدى الصومالية دو شرفت بضر وميشان سكوت من آد باندين سلام هيا وحان سلام هيا قاسد فنارين تا دادك حفلة دان قروح دو بضان سوق بان قابيي آن كحو سكر والالكي عبد كافي محان كور والالشي ديغا لما دادك آن قروح دو بضان استيت شرفت لا اكمو غطو اسكوية ميشان لما انتوا السلام هيا وحان لكو السلام هيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعد السلام walaalayaal horta waad aragtaan walaalkeen abd xabiib bin mad ciqaal waxa weeye waa xibin aad iyo aad u qurux badan ee dhalinyarada ee gobolkan Ohio ee qasatan magaalada Columbus ee runtii waa nin nagu qaali ah hadaanu nahay dhalinyarada ee state kan qasatan ee Columbus Ohio waa nin dhalinyara waa nin state fiican ka jooga qaranka Soomaaliyeed oo ka socda dadaal ku soo gal yahay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa hadaan u nahay mujtamaaca Columbus mar labaad iyo saddex waa soo dhaweynaynaa waxaan kala rabaa inaan aad iyo aad umada Soomaaliyeed aan ugu mahadceliyo sharafta weynayd ee ay ka sameeyeen Soomaaliya ka dhacday ee lagu soo dhaweeyay madaxweynaha محمد عبد الله فرماجو وعندي كلا إلا يو راس كامبور يو راس عصير سي قروح بدن بالوس ودوي ما شاء الله ومدى الصوماليات مركي عطفير سوسيد قروح دو بندايد اللوس ودوي ملحويني هنا وحاي كتو سينيسا باهيدا لوقبو دولة نمدا ومدى الصوماليات واحد مودا إلا اسكودو بنتي او اي تاي هال وحان ربا لان يرادا الصوماليات ميلكستي جوغان aro ku hadlaya codka afka dhalinyarada ee gobolka Hoaya especially magaalada Columbus umada Soomaa dhalinyarada Soomaaliyeed waa halbowlaha mustaqbalka dalka Soomaaliya waxaan rabaa in ay ka faa'iideystaan oo ay u istaagaan wadankooda say u garab istaagi lahayeen runtii waa xibinta kaliya oo maanta wax ka qaban karta waxaan dhigi karnaa umada Soomaaliyeed wardadkii hore waxbay soo qabteen aabayaashin awoyaalkeen u fiirso dib u noqo ilaa 1960 1970 1980s u fiirso qof kasta markaad historyga Soomaaliya dib u raacdo dad badan oo taariikh leh ku jira awey anaga dadkii dhalinyarada oo age keenan aha waa generation ka loo baahan yahay wadanka inay u istaagaan runtii waxaad moodaa arrinkaas inuu aad u xun yahay markii dhalinyarada xageed la fiirso waxaanu nahay dadka qaldaya maanta wadanka oo leexinaya wadada qaladka ku leexinaya sababtoo ah waxaan nahay indhihi waxaan nahay aqoontii waxaan nahay iftiinkii dalka qeyraadka wadanka anaga iska maal walba anaga oo indheenu shayeen baa iska qaata runtii waxaanu is dhigi karnaa hadaadii inteenan qof kale in adeerka hadii xil loo dooran waay dhawl buu xil waxa xil anaga loo ku dooran waay fiiri war millions of dollars baa waxaan la ka qaata per month not year fiiri hal qof وحتى waxa way xil iska saaraya ama attention-kiisa soo jeedinaya ma jiro marka umada Soomaaliyeed ama dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa kaca si fiican u kaca dadkiina iyo qaranimadiina iyo dhulka la ilaalsada aad baan ugu mahadcelinaya Cabd Xabiib Birmad Ciqaal oo walaalkeena aan soo dhaweeynay aad iyo aad baad u mahadsantiin salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh waxaan rabaa haddana inaan insha Allah ila soo dhaweeyaan biidnillaahi alkariim Cabdiqaadir Nuur Yooxo oo runtii kamid ahaa dhalinyarada laf dhabarka u ahaa xafladda tan inaan soo dhaweeyno walaalkeen Cabd Xabiib sidoo kale to Cabd Xabiib waa ogahay waa sugeysaan Soomaaliya warbixinteedii iyo hawlaha meesha ka jira iyo fursadaha ka banaan intaba uu nooga warbixin doonaa marka insha Allah noo dulqaata balse aad dartay Cabdiqaadir Nuur Yooxo ila soo dhaweeyay ما سند أنا عبد كافيان بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أن تدك كسو قيب قلي حفلة دان قروح البدن و قيبه بلشيد أولاني أكام مغضان أدبا إدين سلام يا مرلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا ديك أغنب هاد علينا أن
وقتينا أتصاهرتين. أنت كديب وحرمنا إلى هذا لبك المدير أو أدو كابن مركو هراء ولالك عبد حبيب أو دتك إيجو هراء ودنا آخرين وحي وأها يو وقتك وسوب حي يلوشي سي هراء ودنا إك تاريخي أنا إلى هذا كسر لو مقالة أتك تكتي يبلش دي أتك تكتي أو أنا أقول إنه أبا هاي هن وقت جا جا إيو مسك هذا هذا يشغل دي أتقبل شرطان هذا أنا كوكان عسان مدة أت هاي سيد إنه كسي مهم سنت هاي أباهي ذو أي أبا دنت هاي دلكي هذا أنا وحن معركة لا هاي كسر لو مرة بعد and وأنا شعلها إنه واحد بدن أي كافة إذا دونا أنت أدل جوكت هذا and وحن روا إنه كودرا أنت اسمه روا إنه وقت بدن كوبحيه وأنت كبدن لكن وحن روا كلمة كلا إنه كودرا آه إن أنا أقول همبلي يا ولالك حبيب يعني سياسة وضد أوسو مري وأحمد آد وقيمة بدن أنا جانا كل إشي سي صور عجيبة يعني للي أنا بدن بحنك سياسة وكثيرة وقلب ملك جسابيرتا لكن دقم كصومالي ذا كوب بدن بوحية هيدي بدن كواه نين للي أنا oo marka uu siyaasadda soo galo laga yaabo inuu kulanka ugu horeeya asagu isiraahdo waad ku guuldareysatay ya waxay lumisa wax alaale iyo wixii uu rajo mustaqbalkiisa kala haa ku saabsanaa nolosha siyaasadiis laakiin xabiib waa nin aan aqaano waqti badan aan waxyaabo badan isla soo marnay inkastoo aan xogaa ku kala gidisanahay aan siyaasi ahayn hadana aan noloshanada in badan oo maalinta kamida aan xabiib aan aqoon badan u lahaa marka waxaan ogaahay inuu u soo maray wada dheer inuu hankiisa siyaasadeed uu si degan oo la jaan qaadi karta maalin kasta meesha ay marayso oo wax la soo qaybsaday waxaan leeyahay marka hambalyo inaad tahay wax ay ku dayan karaan dadka siyaasada ku xiran noloshoodana ay qayb ka mid tahay aan mar labaad baan kuugu hambalyeynayaa waxaan ogaahay oo dareemayaa inay tahay habka kaliya ee qofku uu ku guuleysan karo noloshiisa inay tahay inuu muujiyo dulqaad iyo faham waxa uu raadinayo intaas aan ku daraya aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawo aad mahadsantahay xabiib helmaan hadalku ma jiro Cabdiqaadir Nuur Yooco protokolka ku ciyaaray wuxuu ahaa sidoo kale abwaan abwaan uriye gabayo fara badan suugaanta Soomaaliyeedna muco ku leh taas waxa ku qaldamay saawla socda marka caawa waxa haydinno abaan aan baan ugu qabsaday arintaas meebanta waxa umaleenaya inay ugu caybal
انت هذا اللي شجع حوا وحكي بدينا صاحبك يا حبيب عنك الشاب حبيب أنا أسيا هرت مدو بدن بس نقاني تاس مهمة لكن مركو جور صاحبي شقاء وضد بلونه وحنا سمي سنة أنا أسوس سمي أورد اللي يرى نيروبيان جوجني كدب أورك صاحب بدن بقمن شري أو دناها مركز دتك أو بهناينا وحيابها أمي مسنا قبلنا حكم إذا ما أمرك قل مذ قيبتي س وقوي قل جدود إن أنا وصلوا أهين أنا يا حبيب أنا والله واحد هرت مول واحد حبيب وهي أنا عودة قال واحد أنا وبنن ما أمر سنترال استيل لونجرو وني حبيب لفتي س والله حري شقين بدن بصاقط تاس وحيد وحابذن أو متقن عدد كديجان كأوبه ناين، and دولة هاد مدحون مع عبد الله فرماجو حليق برايم نسرك وها، and والله شقيني، لابد يكون اللي بيه طبعا كيسي داكله، and حبيب يعني هو هنكبناي كامبين ريسكي حمر جوجي، and هاد حبيب يو مدحونها and متقن مع عبد الله فرماجو يكلم بس هاي ما شكله مد أفر سنة يكبرن بسوسعت، and سيدو كله حبيب، and سفارة كي ما أهم مركو جوري سشقلان وكقبناي، ملتري أتاجي أيوك سواها، سفارة دان، and سيدو كله وح وقصة شقي وحابك العاد مهمة، وح قصة شقي وكله سار داري ما جودها، يا أمني قرن كمركزي أمني فدرالك سكوتيرنن حلي جدول دي شق شريف، and وحلي شقين جرو سير دولا وسار دا أمني جودها. een waxa badan oo muhiim ah ay soo qabtay halkaan marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye bal in uu nooga warbixiyo oo uu warbixinaga siiyo xaaladda dalka meesha ay marayso een waxa ka jira iyo waxa ay tahay in aan anagu ka qabano oo aan u baahanahay een hadal badan aan ma buuxiyo een asagoo ku soo dhaweynaya mikrofoonka sida uu ugu soo dhaweeyay Cabdi Kaaf wa maasintiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دنيا رأس مالية قروح ذا بدن رجع دور سوتشرة. حقيقة ما عن وحنسو كوبكرو. سيدا عن وقنا حسناء ما وفر حسناي. إن هذا مناسبة دان اسم إنسان. وأنا إذا كوكل صانة. دنيا بدن إيو ولا دنيا بدن يشعل كان وإذا كوجا. مركب مرلا بعد وهذا السلام عليا. وحن ربعينا نديم هذا علي دمانتين رجع دمر با فنانين تشرفت له ده قصان أولاشي تلفشي قرنكا دلنا يرى قبلها يقولش السوتشر وتشيو أتكو قروح بينهن سجارة تيم كي مناسبة دان سواء بابلي أو عو حلف دان يقام قابي سدوك لو حن ماذ علنا يا حاس كيجا وهل كان شو تفرج عبد ساقر سمع وحقيقة دي oo xaqiiqdi aysan ii soo ragsheen inaan bulshada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaalidu adeego hadii ay saayadu i kaabeen en awa waxa weeye de warlahaya waa la wada ogyahay anigu waxaan kaliya idin kaga waxaan rabaa hadalkayga inuu kusoo koobo en warbixintaas oo waxaan u maleynayaa codka ma la maqlaa en hadalkayga waxaan kusoo koobayaa warbixin warbixinta su'aal laba qodob dawladdan anigu aan kamid ahay ee hadda dalka ka jirta ama tiimkii waxa way wax qarsoon ma aha anigu waxaan kamid ahaa tiimkii tayo ama nabad iyo nolol mana qarsanayo xanna ma aha inkastoo aan masuul qaran Soomaaliyeed ahay oo dadka Soomaaliyeed hadda dawladasiyad ka shaqeeyo wasaaradda arrimaha dadku ay dhamaantood mucaarad iyo muhaafid bay ismeeyeen haddana tiimka iyo warbixinta dhiibay waxay sal u tahay dawladda hadda Soomaaliya ka jirta waxaan maraynayaa 2011 kii hadda walaalkii Cumar Maxamed Muuse uu ka shakiyay anuu garacad ma dhahay Cumar Maxamed Muuse Samatar een uu ka shakiyay 4 sano iyo 5 sano ka badan baa waxaan dhabar adeeg iyo dulqaad u muujinay ayadoo wax nagu qasbay la arag inaan taageerno mabda uu aaminsanaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo had Soomaalidu ay u bixiseen midayey
dowladan waxay ku timid kalsooni shacab oo aad ugu horeysaan idinka reer Columbus. Waan ogahay sababta waxa weeye bulshada waxa ka warqo qofkii waxa weydiistay. Anigu waxaan ku jiraa tiimkii qaraan qaran markaan Mareykan imid xilli yar baan joogay waddanka America aniga oo ka yar 4 sano aan dhigi karaa. Wali waxaan ku soo koobayaa Xasan Sheekh Maxamuud intuu madaxweynaha baan u Mareykan joogay. Maalinkii Cabdi Faarax Shirdoon Prime Minister laga dhigay baan Afrika soo tagay oo America soo galay. Waxaan ku laabtay markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Shirdoon. Daa macnaheedu waxa weeye in 4 sano Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha aan America joogay. Markaan imid waxaan ka soo bilaabay bariga Mareykanka magaalada Maine Portland oo xaaskaygu ay deganayd iyo ilmahaygu waxaan inaan u soo wareego halkan igu kalifay waxa ay anoo xaaskaygu aan 10 sano ku dhawaad ka maqnaa uu imid si waqti degdeg ah inaan u soo wareego magaalada Columbus ahay inay joogeen dad Soomaaliyeed oo bulshada abaabulan oo awood leh mabda' iyo qorshahan aaminsanaya in tiimka uu hoggaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalka hanto inay suuragal noqon karto marka aan u wareego meel bulshada Soomaaliyeed ballaaran ay joogto. Marka waxaan halkaas ugu laabtay waxaad saldhig u tihiin haddaad reer Columbus tihiin dowladnimada Soomaaliya ee hadda jirta, especially tiimka hadda dalka hoggaaminaya oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Prime Ministerku iyo mabda'a nabad iyo nolol. Waxay kaloo ku timid dadaal madaxweynuhu la yimid asagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo aan wax xiriir la samayn. Waxaan ka ahayn diblomaasiyad madax bannaan oo furan oo xaq iyo xurmo uu leeyahay oo inuu xiriir caalamka la sameeyo. Aysan ahayn inuu ama dhaqaale weydiisanayo ama taageero weydiisanayo uu dal ku qabsado. Wuxuu la yimid madaxweynuhu bisayl dadka Soomaaliyeed uu kaga dhaadhiciyay inuu hoggaamin karo meelna marin karo haddii lagu aamino masiirka dalka Soomaaliyeed. Asaga ayaana ka codsaday kana gaday baarlamaanka Soomaaliya in la doorto asagoo dhaqaale ku bixin weyna suura gasha. Waxaa kaloo dhihi karaa waxaa sahlay waxaa baarlamaanka ka mid noqday dad dhalinyara oo anagoo kala oo badan oo mar kasta dowladnimadu hadba meel bay ka soo bilaa dowlad kasta dib markaa u fiirso dowlad hoggaamiye kooxeedii oo badnaa mid odayaalba u badnaa mid aqoonyahanada ku jira xitaa waxay ahayn dad waaweyn laakiin dowladda hadda jirta waxaan dhihi karaa baarlamaanka 75% waa dhalinyaro. Sababta kaliftay in tiimka dalka hadda ka jira isbeddel doonka la oran jiray haddana nabad iyo nolol waxaa keenay waa oran karaa in dad dhalinyaro baarlamaanka soo galeen. Waxaan marna aanay iloobayn in gabdhaha Soomaaliyeed ay baarlamaanka ku bateen oo ay suuragelishay dalka inuu isbeddel ka noqdo. Waadna ogtihiin burburkii 20 sano qaatay waxaa saldhig u ahaa badbaadada dadka Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed ayagaana dhihi karaa ayaga saldhig u ahaa inuu dalku isbeddel uu sameeyo nugeylka iyo qabyaalada nacaybka gabdhaha Soomaaliyeed ee aaminsanaan iyo dadka dhalinyarada. Marka waxaan dhihi karaa isbeddelkaas igara laad halkaas uu ka yimid waxaa dadka siyaasiyiinta iyo ama mucaaradka hadda dowladnimada ka soo horjeeda ay mar walba yiraahdaan oo aan xan ahayn ay ku celceliyaan madaxweynuhu markuu tartan ku jiray isagoo lacag buu qaybiyay anaguna hadda lacag baan qaybinaynaa. Of course doorasho kasta oo dad la galo dhaqaalaha ku baxa meel kasta adduunka la joogo midda halkan joognaa laakiin dhaqaalaha ku baxa oo dhaqaale waa loo baahan yahay laakiin waxaa loo baahan yahay dhaqaaluhu xagee ka yimid su-aashaas dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan oo diyaasbaraha oo idinku aad ugu horeysaan dhaqaalahaas wuxuu ka yimid jeebkiina. Ragga halkan fadhiya caawa iyo gabdhaha maxaa qof aan lacag weydiiyo weliba isiif halkan fadhiya caawa ma raba inaan magacyadiina sheega laakiin waa idin aqaanaa oo na taageeray oo suurageliyay inuu madaxweynuhu soo baxo. Marka dhaqaalaha kaambeynka uu galay halkaas ka yimid mucaarad kasaa ugu sheegay dhaqaaluhu inuu keentay qofkii inta dadka Soomaaliyeed ka gada meel sooro yimaadoo ka gada inuu dadka Soomaaliyeed badbaadin karo oo Columbus yimaadoo ka gada inuu badbaadin karo oo London tago ka gada inuu badbaadin karo oo ay dhaqaale siiyaan haddana ku fangareeya siyaasadda abaalmarin buu mudan yahay sababtoo ah waxa asaga ka dhadhiciyay dadka inuu mabda' ay ku doortaan. Marka halkaas uu dhaqaaluhu ka yimid baan oran karaa sidaasaana keentay dowladda hadda timid. Marka intaasan kusoo koobaya dowladdu siday ku timid waa nabad ogtihiin kolley xogaalna waa laga yahay in arrintaas lagu baraarugsaadana waa rabaa. Arrinta labaad waxa weeye oo qodobka labaada maxaa u qabsoomay dowladda. Dowladda waxaa u qabsoomay maaraynta miisaaniyad macno leh ood ogtihiin dowlad waxaa saldhig u ah markii xukuumad la magacaabo Prime Minister la sameeyay in miisaaniyad qaran la dejiyo. Haddaan miisaaniyaddaas dowlad dalku uusan miisaaniyad yeelan oo weliba aan ku ammaanay mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya miisaaniyadda qaranka oo Soomaaliya la sameeyay waxay soo bilaabatay xilligi uu Prime Minister noqday iyadoon weligeed dalka miisaaniyad loo sameyn markii laga reebay dowladda dhexe. Asaga miisaaniyad qaran waan la burburiyey dib waa loo burburiyey haddana waa la soo nooleeyey. Miisaaniyad qaran oo macno leh baa dalka loo sameeyey. Haddii miisaaniyadda dowladdu oo cadaalad iyo hufnaan ku salaysan lagu meel mariyo hal sano waxaa suuragala Soomaaliya in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay
بلايين دولار وحنا سهل إن دولت أي قاعدة ديمو أين الدلك كسر رجش دقم كست أي تلك كست باهدة دق على يمد هرمال هذا أبا هانتا إن الجليف مركا دولت دو حاسر رجلا إن أي سمي سي مارين ميزانية قرن أو معنا له إن دولت دو حاسر رجش أي سيدين محبس الصومالية وحي هذا حنونك يعلس هذا أبا هانتا كصومالية مركا هو يوين كير اللي يرى لورس dibka Soomaaliya ka jiray waxa ugu badnaa waa dadka Soomaaliya heesaha la qaado fanaaniintu qaadeen xabsi ma galnay dibba dad milyan ismaaliyan amaliyan la oran kara Soomaaliya xabsi ku jiray dawladda ama ajendaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa ku wada koobad kamid aha in dadka Soomaaliyeed ee cadaalad darada adduunka ugu xiran in cidna ka daba tageen haday cadaalad ku xiran yahay cadaalad darada ku xiran yahay in dadka Soomaaliya laga daba tago dibna loogu soo celiyo dalka oo xitaa haday xabsi ay leeyeen meel ay dalkoodii ah oo waalidkood ku booqanayo oo ay ku tukanayaan laga warqabo salaadooda iyo waajibaadkooda ee diiniga ah inay gudanayaan inay ku xirmaan oo dalka dib loogu soo celiyo dawladdu waxay ku guuleysatay inay maxaabiis farabadan soo celisay wad ogtihiin meelaha xabsiyada ugu dhibka badan oo anagu East African baanahay Ethiopia xabsiyada ugu xunba ku yaalaa dadkii ugu farabadan Ethiopia laga soo daayay waxa la soo daayay dad 1991 kii la xiray dawladda warqabtaba jiray inay xirnaayeen oo dadkii xabsiga ka soo baxay ku jiray dawladda markaa waxa uu qabsoomay inay siidaysay maxaabiis wad ogtihiin India oo bracadbadi barnaamijkii la oran jiray dadka ugu farad badan Soomaaliya lagu xiray dadka maxabiista ugu horeeyay waxa la soo daayay hadda oo 400 dhowr qof ee 200 something waxa la soo deynaya February dhexdeeda baa la soo deynaya marka sidaas dawladdu waxay u qabsoomay inay sii deysay maxabiis farad badan waxaan oran karaa oo kaleeto een mudanayaal imar weyn dawladdu waxa u qabsoomay xasilinta amniga gobolka Banaadir wuxuu macna weyn u leeyahay Soomaaliya waad ogtihiin 18 gobol oo Soomaaliya 93 degmo qaraxa ka dhaca marka la isku daro ama dhibaato ay ka geystaan cadawga Soomaaliya ay geystaan dalka intisa kale kama dhaco Muqdisho waxa ka dhaca bishii halkaas waxay ku tusaan Muqdisho inay tahay madax la rabo cadawga Soomaaliya haduu dabada jiray haduu gudaha jooga labadaba in laga dilo marka hadii dawladda ay u suura gashay xasilinta caasimada waan dhigi karo meel fiican bay maraysaa een inteedii bunayna waa la soo hagaajiyay waxaan aaminsanahay Soomaaliya way hagaagaysa hadii ay xasilinta lagu guuleysto een mudanayaal iyo marwooyin dawladda waxa u qabsoomay oo muhiim ah bixinta mushaaraadka qaranka shaqaalaha civil servant-ka Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida inta hadda dawladdaanu jirtay waxay mushaarka een helaan bil kasta 82 anu shaqaale dawladeed baan ahay 82 ka bisha mushaar tax message baa ku soo dhacay leeyahay mushaarkaaga wuxuu kugu jiraa bangiga dhexe ma jiro qof raadsada ma jiro qof dacwooda dawladdu waxay bixisay xuquuq waliba iyadoo meelaha ugu muhiimsan kordhisay shaqaalaha mushaar kordhin sida ciidanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ma qiyaasi kartaan geesiyaasha qaranku baahida ay ku shaqeeyaan dhibaatada ay leeyihiin markaan Soomaaliya tagayna aan muqsho tagayna wixii aadkan ugu kuurgalnay ama aan xogaalka aan dabcayna xukun baara waxa kamid ah ciidanka Soomaaliya intee iska deysay ciidanka furunta ku jira xabada ku jira kooda madaxweynaha weerdeeyay mushaarkooda $50 buu ahaa anigana haddaan ta guriga madaxweynaha ka baxay SWL shaah doonta $50 ka badan baa laga qaaday marka waa qiyaasi kartaan baahida iyo dhibaatada dawladda ay xabada isugu dhigayaan gaari kasoo ku soo socdaan uu qarax sido madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya miisaanadii qaran intii aan la meel marin saddexda bilood oo bilowgaa wuxuu suuro galiyay inuu $10 oo kistara ku daro ciidanka mushaarkiisa markii miisaanada la meel marinay waxa lagu sii daray $10 haddana waxa miisaanada sanad 2018 lagu daray $10 marka waxay ciidanku qaadan doonaa $200 oo ah mushaar dhexdhexaada markii loo fiiriyo dowladaha dariska aan askartu mushaarka ay ka qaataan mudanayaal iyo marwooyin dawladda waxa u qabsoomay meelmarinta hindisayaal sharciyeedyo muhiim ah oo weliba dawladihii dawladdan ka horreeyay ay ku dhicweyd oo ugu horreeyaan sharciga isgaarsiinta wuxuu ahaa caqabadda Soomaaliya midka ugu daran waxaa ilaa 4 baarlamaan oo baarlamaanka ka horreeyay la damcayn la horgeeyay sharciga isgaarsiinta Soomaaliya baarlamaan kastana waa laala culayska uu leeyahay iyo caqabadda ka imaanaysa waad garan ka dhahay isgaarsiin kolay isgaarsiintu macna weyn bay Soomaaliya u leedahay waana meesha kaliya amniga hadii sharciyada la meel mariyo meelaha muhiimka ah amniga laga soo celin karo kama taa isgaarsiintu marka baarlamaanku wuxuu meel mariyay hindisa sharciyeeya badan oo dalka macna weyn iyo miisaan ku leh
مدن يالي مروين وين دولدو وحاوغ بصومي دبو هشيسين قرن أو شركي وزيركا أرماها قدها دبو هشيسين تا عبد الفارح جوحا وكوغبتي مقالة مقدشو أو لوكسو أروري دادك صوماليات سديد تومانك قبل يساقالي ساقاشن يساقاشن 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 لغسو أروري إيه دادك صومالي انتلاكشو والسكاق قون يهان ده وليري حلوغو غرفي أيو بلو دبو هشيسين قرن iyo dariiq loo maraayo waxa dawladdu ay qabatay waxaana ka soo baxay jiidada fiican iyo hagis qaabkii loo meel marin lahaa dib u heshiisinta qaranka waad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo wuxuu hadda maray gobolada Soomaaliya ee bari iyo gobolada dhexe dadka Soomaaliyeedna wuxuu tusay oo isdhexgeliyay si siman ayadoo meel kasta iyo albaab kasta hore u xirnaa magaalo kasto colaado ka jirtay oo dhibaato ka jirtay magaalooyinka gaal kacayo een xiraale caabudwaaq magaalooyin aad caqabado uga jireen Guracali iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado oo hore isugu soconeen in uu dib heshiisiin madax banaan oo qof walba oo ama tiim siyaasadeed ka tirsanaa ama koox kale mabda kale aaminsiga ama qabiil aaminsana si siman isu dhexmareen magaalo kastana tagen ayuu ka baqayn in wax dhib uu ay ku dhacaan taasuna waxay tahay bilow fiican oo dib heshiisineed oo xaqiiqdii la oran karo madaxweynaha iyo dowladdiisa waa lagu amaani karaa oo waxay noqonaysaa xukuul mudan ayaa leey marwooyin marba halkan ku dhaareeyay dowladdu waxa u qabsomay heshiisintii ahlus sunna wal jamaaco iyo maamulka galmudug oo awalba ahaa maamulka rabay deegaankaas in laga hirgeliyo maamulka galmudug ahlus sunna marka dowladnimada Soomaaliya laga hadlay waxay ku leedahay taariikh fiican iyo iftiin wanaagsan oo macnaheedu ay tahay inay la direen cadawga umada Soomaaliyeed number 1 waxa ka ah al shabaab dawladda markii la isku dira dawladdo dhan waxa ay ka geysatay la dagaalanka al shabaab iyo waxa ay ahlus sunna ka geysatay waxa awood iyo macna badna waxa ay ahlus sunna ka geysatay ciidamada jamhuuriyadda federaalka intooda badan waxay ahaayeen markii hore maleeshiyaad ahlus sunna wal jamaac dibna loogu xoreeyay inay noqdaan ciidamada qalabka sida military ga Soomaaliya sida ciidamadii ugu xoog badnaa Muqdisho oo markii uu noqday taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Cabdiqaadir Shaacali Diini uu meel mariyay heshiiskii ah ahlus sunna wal jamaac ciidankooda inay noqdaan ciidanka qaranka Soomaaliya oo hadda la oran karo ciidanka dawladda dhexe ciidankii ahlus sunna ugu badnaa xilliga ayada haddana ciidankii joogay Dhuusamareeb oo la dagaalamay cadawga umada Soomaaliyeed gumaaday iyo Al-Shabaab in ka badan 6 sano ayagoon dawladda iyo dawladda Soomaaliya midna aan ka helin taageero waxay ku biireen ayagoo xirtay tuutahay calaamada shanta xidigta shanta geesa ciidanka qaranka Soomaaliya military-ga Soomaaliyeedna waa ka mid noqdeen taasi waxay ka mid tahay guulaha dawladda Soomaaliya ay ku faani karto maanta inay madaxweynihii iyo Sheikh Shaakir iyo wada socdaan iyo madaxweyne Axmed Geel Ducaale Xaaf marka halkan kuma soo koobi karo waxa dawladda Soomaaliya u qabsomay waana wax ballaaran wax dawladda marka qabanaysa waxaana dadka shacabkaaba laga rabaa dawladdu shaqada ay qabanayso waa shaqo wanaagsan horena waa loo socdaa mana laga yaabo dib in loo laabto siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa waxyaalaha dawladda aan dhihi karo waa u qabsan ugu macnaha fiican waxaa ka mid ah in la dhisay xukuumad isku mabda ah waxaa xaafisada dawladda midkaan aan ka shaqeeyo wasaaradda arrimaha dawladda qaybteeda weliba banaanka iyo kan mid ka mid ah xubnaha gudihiisa oo ka soo baxay oo ka shaqeynayay si isku mid ah oo siman ba update loo yahay information aan dawladda Soomaaliya wasaaradda arrimaha gudaha iyo midda arrimaha dibadda iyo xafiiska madaxweynaha midka prime minister-ku ay soo ogeyn dalka kamana bixi karo kamana hirgalo sidaas waxay macna weyn u ku leedahay in dawladda Soomaaliya ay u suura gashay in la helay dawlad isku mabda ah dawlad isku mabda ah waxaan uga jeedaa madaxweyne iyo prime minister isku xiran qofkii prime minister-ka iyo madaxweynaha mabdiisa ama kale ama damca shaqo aan qaran ku qanacsan inuu qabtana haddii ayaga magacaabay la xisaabtankoodan ayaga laga rabaa waana kuwa horo badan wax xil ku waayeen kuwa hadda soo socdaana xil ku waayi doonaan oo laga yaabo inaanu ka mid ahay haddaan mabda ay ajendaha dawladda ka leedahay marka dawladda waxaas u qabsomay ugu dambeyntii mudanayaal iyo marwooyin waxaan rabaa inaan dhammaantiin idinku baraarujiyo inuu u baahan yahay dalka Soomaaliya in loo shaqeeyo oo xaqiiqdii aynan marna suuragal ahayn
inta meeshaan joogno kurtigeen oo wax la barto oo iskoolo laga baxo oo la shaqeysto in dalku inta iska hagaago soo qurux badan oo wada xaafisi iyo dhala iyo laamiyaal ah ma laga yaabo inaad dib u laabataan laakiin waxaan is leeyahay qof kasta oo ka mid a dadka diyasbara aan wax bartay ama dhallinyaraha waxa weeye dadka innaga naga midkaa oo ama gudaha jooga ama dabadda jooga maalin kaste qaraxii soo boo kaleo ugu badnaa masiibo qaran ahaa oo xaqiiqdii marna aana ilaawi karin maskaxdeena ka go-ayn dadka ku dhintay oo soomaalida waa badnaayeen dad badan oo diyasbara oo ka badan ilaa 50 qof baa ku dhintay ani waxaan odhan karaa dadkaasu waxay ahaayeen naftood horayaal halgamayaal qof a dhimanayna ma jiro baaru baa meeshaa kugula siritaynahay jidka hortisa waana dhimanaysaa laakiin waxay ka macno iyo fiican tahay marka uu qofka isagoo jihaad ku jiro dalkiisii dadkiisi rabo inuu wax u qabto si dhabana ay ka tahay inuu dalka u badbaadiyay waxaanu caqiido weeye haddaan dadku aaminin in cadowga ummadda soomaaliya dadka dhiiggooda banaysa layska dhicinoon si farsamaa oo shaqo abuurisa oo abaabul bulshaha looga hortegin ma dhacaya dalku inta wanaagsanaado qurux badna intaan diyaarada raacna aan ku raaxaysano laakiin waxaan idin kula dardaarmayaa inaad baxdaan oo aad weliba dalka u shaqaysaan shaqaad helaysaan weliba baaga muddo kuma shaqaynaysaan shaqaad helaysaan laakiin waxaa loo baahanyaha naftood horyaal dalka gudihiisa gala oo ka caawiya aqoon leh qof kasta oo annaga naga mido halkan joogo midkaan iskuulka aadan xitaa waa aqoonyahan dadka qurbaha jooga waxaan saa u leeyahay layrka haddaa ka istaagto markuu xiran yahay aqoon waa cilmi aad leedahay haddaa ka istaagto markii cunuga yar wadada goynaya haddaa ka istaagto waa aqoon aad leedahay wax lagu baray waay wax kastaoo ficil kastoo ku dhaqaaqayna gurigaagii halkaa inta ka dhacaysa waa cilmi dadka soomaaliya jooga ma yaqaanaan maaha inay aqoon laayihin jaamacaday ka baxeen waa dadku waa dad cilmi leh laakiin waxaa loo baahan yahay annaga nidaamka iyo systemka aan aragnay oo adduunku uu isu shaqaynayo dadka in dib loogu celiyo laguna baraarujiya dhallinyarada inay dib ugu laabtaan oo ay shaqo ee dalka u shaqeeyaan waxaan rabaa inaan ugu dambayntii saaxiibaday badan intaan intaas oran horta anigu markaan madaxtooyo tagay waxaan nasiib u yeeshay waxaan ahaa ninkii dhallinyaradii reer kalombos ama tiimkii halkan joogay gudaha u galay oo xafiiska madaxweynaha la shaqeeyey muddo 8 bilood marka cabdikaafi iyo rag badan baa igu soo booqday ma uga jeedo waxba laakiin markaan dhaho ma adan shaqeyn maanta oo ofaa heshay waxaan shaqeyn jiray 17 saacadood ama 18 saacadood maalinkan isdhaho waad baxday xilli fiican oo hurdahash 17 saacadood haddii kale mararka qaarkood ama 20 baa shaqeynayay ama ka badan baa shaqeynayay haddana waxaan idiin sheegayaa laymana magacaabin oo darajo dowladeed markaas boos layma siino boosishin laygu magacaabin ma jirin bashaarna ma qaadanayn oo xaqiiqa marka laakiin mabda' baan aaminsanaa asagii baan rabay inaan meel mariyo maadaama madaxweynihi uu meesha yimid in la helo tiamka transitionkaah ayagaa waxay qaataan eedda ugu farar badan sababta waxa waaye ayagaa meel ebere ka bilowna ma dhahaayo meel ebere aan ka bilowna laakiin ilaahay baa xal og meeshaan ka bilownay markaan imaanayna xafiisyada dowladda siday ahaayeen marka wixii inaan ta saxno wixii ladhaqaajin kara dhaqaajiyo eedda anagu qaadano qoda naga dambaysa ahaano shaqada qabato sidaasay ahayd wixii aan meesha aan ku joognay aniga meesha markaan tegay waxaa si ku meel gaara la iga dhigay transition teamkii personal assistant and protocol coordinatorka madaxweynaha muddo 5 bilood aan ku shaqaynayay waa si toosaa la ii magacaabay digreeta madaxweynaha waxaa la ii magacaabay kaaliyaha gaarka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya waxaan ku shaqeeyey muddo 3 bilooda haddana waxaan ahay xogayaha koowaad ee arrimaha qunsuliyadda ee safaaradda soomaalida ee kenya waxaan odhan karaa meeshii aan kasoo tegay markaan kasoo tegayay wixii ugu badnaa oon madaxweyne aada uga codsaday inaan bannaanka u baxo oo aan wasaaradda arrimaha aada xaasi ilmaan leeyahay madaxweyne inaan bannaanka u baxaan rabaa si aan reerkayga ilmaha uga warqabo meeshaan 19 saacadba ku shaqa ku rafaaday markaan soo baxay middaan u imid baa iiga darnaatay meel kastoo tagta soomaaliya waa bilow waxayna rabtaa waqti badan in la geliyo loona dadaalo haddaan marka hadalkii aan adaayata damcaynaa dhoo dhahaya saaxiibadaydii asxaabta ahaa oo weligood ila shaqayn jiray oo taageeri jiray oo nafsiyi uga horreeyaan iyo dad badan oo halkaa horka oo damcay inay ila soo xiriiraan intii aan soomaaliya joogay si ayna ii suuragelin inaan xiriirkoodii ama fariimahoodii ka jawaabo waxaan idin weydiisanayaa cafis
mana ahayn waxaan idinku talagalay waxay ahayd marxaladda meesha ka jirta iyo sidii ay ahayd saaxiibayaal walaalayaal abtiyaal ilmaadareyaal dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin mana soo koobi kara qiimaha iyo qadarinta agteeda aad ku yeelateen soo dhoweynteeda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu